aad buu ugu baxsay imaamka Cumar iyo Emily istaato maraya oo liba kaashka lagu diidiyo marka ee dadku ma dhaadan ma dareesana ee minna bilina li minna mil istaato wi marka walaal aad buu balku kacsinay ee adeedii waa shirkadan la xadiday telesom in deesami ku ilaansan midna mid walaal tii shaqa haray haddana imgaaleen maanta waa ugu xumaraya 400 mil istaato dabrin wax maray ilaa oo calam in milyan 100 gaarada madax la galo ayaa suursagal ah sabta walaal dad wax soo baad waxa weeyaan baa xaday shirkadan loo qabtay muddo 14 cishe la yiri de lagu meelsan leey saxiib barbi wada iyada xib ku jirin xaday shirkadan telesom iyo ay taa awgeed ay wax hata taabashadii la taabtay ay wax ka sidar dor ku sidaray uu kacay aad buu kacay buu doobay gacsii oo halkii uu istiray si abid ay aan buligii ay gaadhay ayuu gaadhay marka hadii aad oo insha Allah khair uu jibi doona oo rajayn inuu samal walba shicibkan waxa uu doonaa inuu jabo anaga waxa uu noo doonaa inuu jabo aad oo khair insha Allah oo rajayn walaal waxa uu xaqo iyo xashiga inaan xaqadu u soo dabaqay barxan fiime ay soo qaadtay may may wax wax dawladdu soo dabcay imka yimid soo gal ma jirto laakiin si ka wayo iska kacay waxa uu sababa hadaan laga leelexanayn waxa weey qiimaha lacagtan jaadka yar jaadka la siinayo ee halkii birta laga qaad jiray barigi hore imika dollarka laga qaado waagii bariyeba wax mara intaasoo bilyan oo dollar baa wadanka ka baxda marka dadka dhiigbax bay ku tahay lacagta jaadku dawladduna way arkaysaa dadweynuhuna wuu arkayaa haddii lagu soo dabaalo in lacagta jaadka bir lagu qaato dollarkaasi wuu istaagayaa qiimihiisu sare u kici maayo dilo sare fuude waxaa jira markay bishu dhammaatay in mushaaraadku iyo waxaas ay kiciyana sababaan dee adhigina wuu xidhay wax sababi kara inuu hoos u dhacay ma jiro weyn talaabadii ugu weyneyd ee madaxweynuhu sheegay iyo xukuumaddu sheegtay in dib ka dhigisignaa in laga saaro boqolka dollar waxa ugu yar oo sababaha ugu weyn aan u tiranay tahay inay sicir bararka yihiin taasuba sabab laakiin si wax badan isbedelay ma jirana sarif wasiisi weeye dhinaca kale guddoomiyaha sarifleyaasha Soomaaliland ayaa sheegay inay wax weyn iska bedeli doonaan isla markaasina ay rajaynayaan marka la gaadho waqtigii xukuumaddu qabatay inay dhaqan galaan go'aamada sicir bararku waxaana uu yiri shirkaduhu isla qaateen arinta markii la daraasayayna ay xukuumadu daba gashayna shirkadaha way u bandhigtay shirkaduna way la qaateen anaguna wixii ay xukuumad iyo dadweynaha la isla qaato diyaar baanahay sarif lahaan in sarif goos u dhacana anaga dantayada ayaa ku jirta marka arintaas waa rajo weyn oo la sugayo insha Allah wax ka qabasho sixir bararka gudiga iyo madaxweynaha iyo cid la cid gacan ka geysanana waa soo dhawaynaa oo hanbalaynaa insha Allah waayo dad iyo dalbo waa lagu baabay tan yartay way ku baabaday shaqaalihii dawladdu way ku baabeen lacagtii shilinkii waxba laguma kala iibsanayo way istaagtay waa cashuurta iyo jaadkaasun marka insha Allah waxyaabaha qorshayaasha imka xukuumadu wado xitaa bankii inuu dollarsna suuqa soo gelin doono oo awooddiisi bankii dib loo soo celiyo